سياسي باشا علي جامع ايام انت سيدي ران لوغو سو دوويي مغالده لاس عنود بوقلال شعب اي غادي تيرا بدان اي وفتي كا غور تغي دولاد كا مغالده ايغونا سيته صور كا سياسي باشا اي علن كا حزبغا معارض كا وداني وحنا سو دوينا ايغاس وسيل باشا علي جامع او سركال كا ترسان اما حبوب غندز فلنت وداني كا ترسان كو سو دوو باشا علي جامع سركال سره كسو دوو وان كسو دوينا دمان دغمد الله سبحانه الرحيم ان ما كسو دوينا انك سو سير باشا وان كسو دوينا غوبلكيسي مركيسي هورنا مسير يهايكل بكلها ما انتنا ان كسو دوينا غوبلكيسي مره هور وحان لهنا كسو دوو باشا غوبلكاغي دباتوين كان هيست حكومه دايمن كيرته كلميه ما مدخده كيهي اي ماموليس كميتahay goboladan in la go'doomiyo in dagaal laga rido in ciidamadooda aan la qaramayn ay maleeshiya dagaalanta ahaadaan gobolku tan u baahan yahay anagu hadaanu nahay baxweynta nabada oo aanu nahay gobolka sool oo aanu nahay degmadii laascaanood sidii maanta loo qabsaday aanu loo qabsaday baad dawladda naloo haysta hadalka iyaguna ma fasaxna waxaanu leenahay anagu nabad baan ku baaqayna haday sool tahay haday sanaag tahay hadii nala soo diray nabadna anagu maanu arag dad nabadeed waxaanu arkayna dad shirar goonigooniya wadwata shirarka goonigooniya la wato anaka nama qoseeyaan hadaanu gobolka soo nahay si wanaagsan odayaashayada iyo haweenka iyaga iyo dhalinyarada iyada iyo culimada deenka si wanaagsan oo cadaalada inno lagu qaybiyo ayaan u baahan Baashe Cali Jaamac ayaa u mahad celiyay dadkii soo dhaweeyay wuxuuna ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin dagaalkii Tukaraq colada koonfurta gobolka Sool wuxuuna ka deeyay xaaladda gobolka Sool wuxuu kale oo sheegay in hay'adihii gobolka Sool la is hortaagay oo aysan caynaba soo dhaafin waxaan aad uga mahadnaqayaa soo dhaweynta qaaliga ah een aad waqtiga kulul badka u soo baxdeen ay soo dhaweeyeen aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqaya waan ka warhayna gobolkeedu maanta wax loo dabaaldego iyo wax la isugu soo baxto duruufiisu maaha gobolkeena waa ogtiin nabadgelyo daraas ka jirta dhibaato weyn baa ka taagan dhinac walba hadday tahay dagaal dhinacan Tukaraq iyo dhinaceeda iyo hadday tahay dagaal gudaha oo dadkii waddanka lahaa islaynayaanba ilaa iyo koono walba waa nasiib darro weyn oo gobolkeena haysata runtii u baahan in laga tashado in la isweydiiyo sababta waxaan u dhacayaan iyo sababta waxaan keenay in la isweydiiyo aad iyo aad loogu baahan yahay waa ka waraysaano gobolkeena waxaa ka jira waxyaabaha gobolada kale ka jirin waxa la yidhaahdo ciidan beeleed oo tuulo walba jooga tuulo walba oo dalka ka mid ah ciidamada waddanka kale joogin ciidamada dalka kale jooga waxa la yidhaahdo ciidamo qaran laakiin ciidan beeleedii inaga jooga marka laba reer laba qof xabad isku dhuftaan reerahooda la kala safta oo dhibaato ku haya gobolka sanadkii hore markaan halka tagnay waxaan ku tirsameynay kulmiye iyo wadani iyo wicid iyo xisbeyn ahayn bishii sagaalaad sanadkii hore haddana waxaan maqlayaa Puntland beenahay iyo Soomaaliland beenahay ba gobolkii la isugu haysta kolay duruufaha isbedelay de in la tashado oo bal xaaladaha nabadgelyadeena aynu dib ugu soo noqono dibna aynu u tashanno oo waxyaabaha la khalday oo eedda leedahay deynteeda badan xukuumadda maanta jirta deyn laga tashadana way u baahan tahay inaan nabadgelyadeena ilaashanana way u baahan nahay labada reer ee hadda loogu garnaqaya laascaanoodna waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay ilaa u fududeeyo nabad sameeya kuwa kaloo taleex loo fadhiyaa jira iyagana waxaan rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay u fududeeyo kuwa badan oo huursan aan wax laga qaban baa jira oo aan weli la taataaban laakiin wada huursan aan waxba laga qaban kuwa in iyagana wax laga qabto ayaynu rajaynaynaa
هذا وحال الشيء يا هذه قبل كوحسين كذي معاونة كين كذي وارو دعاء يميو لنا عينا ما مصدع فكرة حاجة بارقة وما دع فكرة يلو نبتقول ترى الله قد يسوع أنت أصله وارم وين ودت كتبير تا يو أديك يدي قبل كذي نبتوه إنك صورة مريد علي ستار تي في لا سعنة.